maantay waa sanad guuradii ka soo wareegtay maalinkii cadawga khawaarijta ah degmada baxda lagu xusuuqay sida muuqaalkaana ka arki kartaana dadka deegaanka ciidamada daraawishta galmudug iyo nisada galmudug oo markaa hoggaan u ahaa macalin mahdi qayb weyn ka qaateen qayb weyn ninka aan u jeedan waa macalin mahdi iyo idin dhuuban Soomaaliya maanta gobolka Banaadir oo taliye ka yahay waxa weeye sanad ka horna nisu taliye ka ahaa nisada galmudug markaa taliye ka ahaa baxda waa ku xusuuqacada waa khawaarijta waa u jeedan wiilashiisi iyo gaadiidkii asagu oo taliye ka ahaa sida cad waa khawaarijta loogu rasaynay waa u jeedan gobolka Banaadir oo maanta taliye ka yahayna waa guuleystay shalow galmudug oo nisada taliye ka ahaana cad waa khawaarijta sidaas u xusuuqay marka waxaan leeyahay yuu idin dhuuman dadka Soomaaliya yeelkadeeda maanta hadaan ahay reer baxdo waan dabaaldegaynaa waxaan u dabaaldegaynaa cadawga khawaarijta jabkii degmada baxdo aan ku gaarsiinay ilaah baa ku mahadsan haddii ayagu dhihi jireen camaliyad barakaysan ayaa lagu qaaday macariko annagana waxaan leenahay camaliyad barakaysan ahayd inaad soo qaldoontaan oo degmada baxdo ku soo qaldantaan oo aad ciidan iyo wixii aa lahaydeen keentaan oo qoryaan loo keentaan waa ku mahadsantihiin maalinka waxa weeye waa maalin taariikhi ah waa maalin aan xusayno haddaan ay reeb baxdana hadda garaafowanama aysan gaarsiin qishka ah in shacabkii ciidamadu iska barbar dagaalamaan oo dadka deegaanka cadow khawaarijta la dagaalami karaan degmada baxdo ku soo bilow waxa weeyaan la isku sheegan kaalinta reer baxdaha iskale waxa weeye marqaatiya laga wadiyay sanad ka hor maanta oo kale 17 June 2022 reer baxdo cadawga khawaarijta waa maalinka xusuuqeen camaliyad barakaysan ah inaa laala intii ka qayb qaadatay waa ku mahadsan yihiin reer galmudug weligood ba cadawga khawaarijta waa iska dhici jireen gurceel 2009 bilaabay waa ogtii reer gurceel culimaadiinka ahlusunna waljamaaca maqay la dagaalami jiray balse ayaan kabacdi haddana culimmada degmada baxdaa bilaabeen jabkii u geysteen ayagoo waxa weeye daraawishta galmudug iyo nisa kaashanay oo ayaguna u babac dhigeen hadda waxa weeye wax taariikhda xusi doonta yeelkadeeda cadawga khawaarijta haddii xabadii laga joojiyey waxay bilaabeen afduub 30 qof ay daaran nimca ka afduubteen oo shacab ah waxa weeye markaan waxay u soo jeesteen in dadkii la dagaalamayay ay afduubtaan oo shacabkii ay deknaystaan haddii shalay ciidamada qarxinayaan xeryaha ugu gelayeen hadda shacabkii afduubanaya haddii xabadii laga joojiyey waxay bilaabeen arsi iyo inay dadka afduubtaan shalay markii la dagaalamayna shacabay xasuuqeen maantana shacabkii ka bilaabeen oo afduub ku bilaabeen waxaan leeyahay dowladdu waa inay halgankii dib u bilowdaa cadawga khawaarijta lagula jiray si degdeg ah weliba dadka shacabkaana waa inay hubkooda qaataan waa inay difaac xirtaan waa inay cadawga khawaarijta ka foojignaadaan degmada baxda sanad ka hor lagu xasuuqana waxaan leeyahay idinkuna waa inaad si lama laabtaan dadaalkiin maanta horumaraa gaarteen elaboraa dhisanaysaan waxa weeye barwaaqaa lugaha la gasheen madaxda dowladda adi soo booqatay waxa weeye degmada baxda maantay maamulka galmudug hadday tahay iyo haddii federaal tahaba madaxdu sidaasay ugu sii qulqulayaan waxa weeye guusha ma aadna gaarteen haddaa cadawga khawaarijta aa isku dhiibi lahaydeen balse maanta waa guuleysateen waxa weeye ku dayashaa mudantiin dadkii soomaaliyeed ee ku daydana dhammaantood waa guuleysteen idinkuna waa guuleysateen halgankaa la idinkaga dayday iyo in cadawga khawaarijta lala dagaalami karo waana ku guuleysteen dadka idinku dayday idinkii ciidamada daraawishta galmudug iyo nisada galmudug waxa weeye bar haddaad idinkii iskaashateen hadday waxaa bilaabateen ciidamada iyo dadka deegaanku iskaashadaan waana lagu guuleystay waxaan arkaya degmooyin kale oo gadaal ka bilaabay halgankoo shagsheeganaya raalli ba aanaysan waxa weeye cadawga khawaarijta in lala dagaalami karo degmada baxdaha bartay ciidan iyo shacab iska barbar dagaalamana galmuduga bartay guuleysta war muuqaalkan ku cibaadaysta oo shaarta eleegta la dhaca haddaa ilaa dhammaan nala soo gaartay daawad wargelin muhiim ah ma og tahay in shirkadda Rikaab maalin waliba ay sameyso qiimo dhimis ay lacag badan kugu baaqan karto waxaa ka mid ah qiimo dhimista aanu samayno macaamiisheenna bisa day oo shirkaddu ay bixiso maalmaha isniinta iyo weliba arbacada waana qiimo dhimis gaaraysa 100% iyo chicken day oo ah maalmaha axadda iyo weliba talaadada tusaale haddii cuntada aad dalbato ay ahayd markii hore $10 waxaad bixinaysaa $5 oo keliya waana qiimo dhimis macquul ah la soo deg abka Rikaab oo dalbo cunto ku raaligelisa Rikaab waa raaligeliyahaaga